wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Soomaaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa hambalyo u diray shacabka reer Soomaaliland gudo iyo dabadba maalinta dabaaldegga xuska 82 guurada ka soo wareegtay maalintii la soo noqoshada madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18ka May. Waxaan hambalyo u dirayaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba runtii hambalyada 18ka May ee maalinta la soo noqoshada madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland ee 1919kii magaalada Burco 18kii May oo runtii inagu ah maalin weyn oo qiimo leh oo maalin qaran ah ayaa waxaan shacabka reer Soomaaliland leeyahay hambalyo ciideeda ama maalinta qiimaha leh maalinteeda kale ku gaadha bashbash iyo barwaaqo idinkoo nabada iyo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo halkaa maanta joogo oo horumar kale waxyaabo fara badan leh meel ka sii shisheysay inuu gaadho. Marka shacabka waxaan soo jeedinayaa kow inay ilaashadaan nabadgelyada, wax kasta oo nabadgelyada waxyeelaya hadday muxuu ahaa ay la socodsiiyeen ciidamada ammaanka, si fiican u dabaaldegaan, isku hambalyeeyaan, istahniideeyaan, muujiyaan dareenkooda wadaniyadeed ee qarannimo ee 18ka May ay xambaarsan tahay. Shucayb Maxamed Muuse, wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Soomaaliland, ayaa sidoo kale ka hadlay dhacdada dhalinyarada ku labisatay dharka softimaadyada ay ku xardhan yihiin calanka Soomaaliya. Horta kolley waa arrin inagu uguba, Soomaalilandna cadowyo fara badan oo qarsoon bay leedahay. Cadowyadaasi maalinba shaad iyo maalinba diriis iyo maalinba nooc iyo maalinba wejiba la imanayaan. Waxay ila tahay hawshaasi inaanay saan anigu u arko inamada yaryar calamada xidhan inaanay ku koobnayn. Inamadu shalay bay magaalada way joogeen, waddanka way joogeen, laakiin falsafad kale iyo hawl kale oo ka weyn oo in la baadho u baahan ba runtii aan isleeyahay way ka dambaysaa. Marka waxaan aaminsanahay in cadowgii Soomaaliland maalinba shaad ka soo xidhanayay inuu arrintan ka dambeeyo. Shucayb Maxamed Muuse sidoo kale waxa uu dhaliilo isbarkan u soo jeediyey xisbiga mucaaridka ee wadani. In badan oo hore waan sheegay in ajendayaal qarsoon iyo ajendayaal kale oo fara badanba uu xisbiga wadani midmidow badani ku jiro, oo waan horaan anigu u sheegay. Xataa waxaan hore u sheegay maalmaha ay Edin May soo dhawaatay maalmaha qaranimada Soomaaliland la xusayo inaan lagu arag goobaha lagaga qaybgalayo hoggaanka sare ee xisbigaasi. Ma yimaadaan runtii fagaaraha lagu xusayo ee hadday degmatay hadday gobol tahay iyo hadday caasimad tahayba. Weli intaan garanayo iyagoo ka qayb galay maalintaasi waa maalin la wada leeyahay, waa maalin qaran, maalin xisbi leeyahay maaha, maalin kulmiye leeyahay maaha, maalin madaxweyne, waa maalin ummaddan masiirkeedii goosatay iyadoo isku dhan oo aan maaragtay mid ah in ay dan moodo inay dal madax banaan ahaato. Marka horta waxaan soo jeedinayaa hadday Soomaaliland darnimadu dhab inaga wadatahay daha ka qayb galeeno, bal way nuugi awal way dhoofi jireen habeenka la qabanayo maalinta la xusiyaba mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbigaasi way dhoofi jireen, bal maanta anaygi doonaa inay dhoofaan horta inay ka qayb galaan. Wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Soomaaliland Shucayb Maxamed Muuse oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay arrinta xildhibaan dhakool. Haddaan anigu maanta xasaanad leeyahay, aan xildhibaan ahay, wasiir ahay, wax la mid ah, haddana Soomaaliland muddada intaa leeg muxuu ahaa ka hawlgeliya ama ka shaqeynayay, dabcan mushaharna ka qaadanayay, qaranimada Soomaalilandna wax ku ahaa. Haddaan hadaba anoo xilka noocaas ahaye 12 sano ka shaqeynayay ama 12 sano xildhibaan ahaa matal, haddaan idhaahdo Soomaaliland Edin May ma jirto, micnaheedu waxa weeyaan Soomaaliland ma jirto. Markaan sidaa hadaba leeyahay, dalkii aan mushaharka ka qaadanayay qaranimadiisa iyo nabadiisa iyo wax ku ahaa ee xildhibaanka aan ku ahaa Soomaaliland-nimada, in kala dambeynta iyo dastuurka ku ahaa, haddaan idhaahdo ma jiro, waxaan aaminsanahay inaan anigu xasaanadan laga hadlay bay isweysiyey. Yaan baxasha la fududay in Edin May ma jirto, qof kale waa Soomaaliland ma jirto weeyaan. Soomaaliland-na waa la ogaa in loo wada dhan yahay halkaa lagu wada dhisay. Marka waxbayaan xasaanad lagu wareegaalaysan in xasaanadu qofku isaga iska qaaday markuu jiritaankii dalka dafiray. Wixii uu xasaanada ku lahaa ee xasaanadu way ku ilaalinaysay ee dastuurku siiyey, markuu dafiro automatically xasaanadu isaga waaye. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, ilka Casey Star TV, gobolka cagaaran ee Gebi.